بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما أنتو تاريخ تايكوي توكي بشي سديدات لبكوني اللي بيعطني اللبو وحجوك نادي كان كبودموتو وعهر يرهن تاغن وضياشي مسؤولين تي دقان كا دقان كان وحكم دي دقان مدي دادكو ايكوسو قورين oo xoolihii way ka soo qaybay ka dhamaadeen qayb xoolihii laga kaxayay dumar iyo maato ciyaal ay isugu soo haray waana meelaha xoolo badanna way dul joogan oo inta kale ma aha xoolana way dul joogan dadna xoolahoodii guurta wayo meel kale u guureen halkaan marka maanta waxaan soo gaarsiinay biyihii shalay lagu dhaafay deegaanka gobolka Karkaar baan ku baan qayb kamid ayaa soo gaarsiinay waa qaybti nugaal weeye nugaal qaybteedii qaar aan degmada Dalgoreyo saddex booyadood oo jeedaan oo dhabarkeena taagan ayaa halkan maanta lagu cabayaa hadii aan la idmo waxaan ay la joogo odayaashi deegaanka dadku kulli hadii waa dad maati ah oo culays haysto waxaan deeqay Ilaahay subxaana wa taala Ilaahay baan bariyeena Ilaahay inuu deeqo laakiinse anaga gudigi gurmadka abaaraha ah waa soo gaarsiinay wixii gacantayadu ahayd awoodna ahayd haddana waxaan siinayaa kelmadooda yaasha ma soo hawo.